dhalinyarada magaalada Buurama ee caasimadda gobolkani Awdal oo maanta warbaahinta Buurama ugu warramayay ayaa waxay ka hadleen arrimaha ugu muhiimsan tahay adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada. Dhalinyaradu ayaa waxay sheegeen in nabadgelyadu ay tahay ta kaliya ee horumarka lagu gaaro, isla markaasina waxay soo jeediyeen in cid kasta oo nabadgelyada ka soo horjeeda ay qaataan nabadda, isla markaasina ay qalinka wax ku doontaan. Dhalinyarada oo arrintaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxay yidhaahdeen: xanta maalmahan magaalada ka jirta iyo bilahan ugu dambeeyey magaalada ka jirta ee probogandaha ee dadku laysa dhex marayo ayaan doonaynaa in ummaddayada anuna waxaa la sheegayaa wax alle wax ka jiraayo ma jiro. Ummadduna waxay u taagan tahay had iyo jeer, annaguna aan u taagannahay in gobolka iyo degmada in horumarkiisa mooyaane wax kalean laga shaqayn. Qalbigaa ka fikirin, qalbigu caadfad buu leeyahay. Qalbigaa ka fikirin in markaad u baahan tahay inaad ka qayb gasho maslaxadda siyaasadda, maskaxda ka fikir, ummadda u fikir. Inta maanta soo joogta maaha, inta soo socota mustaqbalka uu ka fikir. Amniga magaalada mas-uuliyad waxaa ka mas-uula ciddii loo igmaday, oon anaguna la daba taagannahay wax alla wixii taageeraa ee nooga baahdaan. Jabhada gobolka Awdal lagu sheegayo wax alla wax ka jiraayay ma jiraniyo, yaana waxaa dhalinyarta aqliga wanaagsan ee jaamacadaha ku jira ee aqoonta leh ee fiyow yaan waxaa maskaxdooda iyo magaraansa garaadkooga yaan lagu wasakhayn. Waxaan taageersanahay inay magaaladu ahaato nabad. Waxaan taageersanahay in waxa aan rabno loo maro wadda nabada. Waddada u dhaxaysa Jabuuti iyo Buurama waa horumar. Kaabayaashii dhaqaalaha waxaynu doonaynay in laba wasiir laynoogu dariyo, saddex xildhibaan laynoogu daro. Waxaa ka muhiimsan gobolka Awdal in kaabayaasha dhaqaalaha loo dhiso. Maanta waddadaasi waxay wax ka bedeli doontaa guud ahaan dhaqaalaha dee gobolkan. Waxaan qabaa haddii nabadgelyo la waayo inaan waddadaasi dhismaynin. Gobolka iyo social media-ha iyo borobugaandadan iyo beenta iyo mana awaalka, waxaan leeyahay cid kasta oo borobugaando wadda ku saabsan nabadgelyada, maamulka degmadu inuu gacan bira kaga qabto. Xoolo ahaanna waanu taageersanahay inay gacan bira ku qabtaan, dhalinyar ahaanna waanu taageersanahay. Horta aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa gobolka Awdal. Maanta horumarka ka jiraayo waa mid aad iyo aad u muhiim ah, taasoo aanu ku garab taagannahay mar kastii mar walba maamulka gobolka ha ahaato ugu soo horreeyo maayarka. Taasi waa mid aan wadajir ku wada qabsanayno. Waxaa jirta in beryahan dambe ay iska jirto waxyaaba barbaganda oo la isku mariyo social media. Social media ba wuxuu noqday wax balama caliya, wax walba iska soo maray qofkiisa inuu isku hubin. Midda kale waxaa jirta waxyaaba birmageydaya ay ninkaa gin dadka ama waxaadna hubin alla soo fadhiisato meesha. Arrinka maalintiiduud ka dhacday wiilkeeda uu sheegay maayarka iyo wasiirkaba oo tuxalena apologize baan ka bixin arrinkaas, maadaama ayna ahayn wax jira oo sar yaraad meel toona ay soo mareen ayna jirina. Midda kale raa Awdal waxaan ugu bashaaraynayaa ama aan farayaa inay kala qayb qaataan inta uu maayar sareebaan joogo horumarka degmada ka socda iyo waxa wadda meesha ka dilaacday Buurama. Waad arkaysaan maanta wadadii suuqii dhexdeeda jaam gees ka dhex soconaysa ayar badan soo wareegaysa soo wareegaysa toos meel walba maanta awalla suuqa dhexdeeda sabay u taagnaanaysa laba saacadood dhexdeeda taana maarko kula taageersan dhadan lahay xayirta gobolka Awdal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kulley dhalashadii nabigina saaxiibaday way noo sheegeen sallallahu calayhi wasallam oo maalintii khayr qabta weeyey. Saaxiibadeena nin walba wuxuu ka hadlay pointiski ugu muhiimsanaa gobolka Awdal iyo amnigii iyo oo isku dhafan iyo dhinac walba. Anigu waxaan odhan lahaa waan ku raacsanahay dhalinyarta gobolka Awdal ee maanta ka hadashay kalfa dhigan nabadgelyadeena ha la ilaaliyo, si sinnaan ha loo ilaaliyo. Waa nuux kadiye telefishinka caalamiga Star Buurama.